الحمد لله ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dhammaan daawadayaasha akhyaarta sharafta leh waa salaamaya waa barnaamijkeena Sayniska nolosha iyo mar kale xalqadeena maanta ama magdaceena maanta ama internetna maanta ka warramayna waxay tahay caalamka weyn oo ogsoonahay way la soconaa dhibaatooyinka ka jirta cudurrada wadamada ka jira duuyada ka jira way ognahay saameynta ay leeyihiin way ognahay maanta waxaa jira emerging diseases xanuunaan hore loo aqoon adduunyada ku soo batay kuwaasoo ama ha sababo bacteria ama virus maanta markaasi waxaynu ka hadli doonaa haddii ilaahay ka dhigo viruskan wareegaya ee COVID-19ka loo yaqaano ama SARS COVID-19 waxa weeye uu isbedelay mutation buu sameeyey caalamku sanadka dhan waa la soo qabsanayay dawadiisiiba hadda la helay bilowgeedii iyadoo saa tahay ayuu haddana wuxuu sameeyey isbedel marka inta aynaan gudagelin bal horta marka hore waxaanu yahay qaybtan cusub ee soo korodhay ee COVID-19 uu leeyahay waxaan doonayaa inaan ka hadalo viruska virusku muxuu yahay waa infection agent weeye waa wax faafaya oo aad u yar size ahaan oo composition-kiisu wuxuu ka samaysan yahay ay multiply gareynayaan ama ay kobcayaan oo korayaan oo ku badanayaan unugyada gudahooda banaanka multiplication ku sameyn maayaan ku kordhi maayaan hadday tahay human ama animal cells ama plant cells ama bacteriada xataa gudaheeda ayay markaasi ku kobcayaan laatiin weeye kelmaddu virus waxaana la leeyahay miininkeedu waxa weeye poison ayaa markaasi ay noqonaysa wax poison aho wax poison garaynaya waqtigii ugu horreeyay ee la helay viruska la ogaaday waxaa lagu ogaaday cilmi baaris la sameeyey 1892-kii oo uu sameeyey nin Russian-a oo saynis yahana oo Dimitri la yiraahdo ayaa sameeyey 1898-na nin saynis yahan oo Dutch ah oo Martinez la yiraahdo ayaa haddana isaguna wax ka sheegay waxaana ninka la yiraahdo Pechenik uu ku soo koobay ama ku soo ururiyey virusku inuu yahay baaritaanku sameeyey inuu yahay infectious agent wax gudbinaya oo qaadsiinaya dadka ama sareynaya wixii uu gaaro ama dad ha noqdo ama ha noqdo plant ha noqdo ama wuxuu doon ha noqday wax gudbinaya weeye adduunyada waxaa ka dhacay virusku wuxuu yahay waa wax microscope-ka uu lagu arki karo aan ishu qabanaynin qaawani bakteeriyada aad buu uga yaryahay waxyaalo badan oo cudurro badan baa adduunyada markaasi sababay oo weliba noqday saf mareen ama afar noqday caalamka wada gaadhay waxaa ka mid ahaa 2014-kii haddaynu muddooyinka dhowaa soo qaadano 2014-kii cudurka oboolaha la yidhaahdo ayaa ka dilaacay West Africa waxaana sababay viruskaasi virus baa sababay 2019-kii H1N1 ama swine flu wixii loo bixiyey ayaa adduunyadooda gaadhay iyo xanuuno badan oo kale oo sababa virusku marka run ahaantii virusku ha yaraado sayse ahaan laakiin wuxuu yahay mid saameyn weyn human being-ka ku leh COVID-19 waa disease uu keeno waxa loo yaqaan coronavirus SARS-CoV-2 ayaa keena waana markaasi waa calaamad gaar ah oo noocan leeyahay cusub WHO markaa waxay ogaadeen COVID-19 bishii December
2019kii ayay ogaadeen xaqiiqiyeen waxaanay xaqiiqiyeen uu ka yimid gobolkaasi uu ahaan leeydaho China ka tirsan coronavirus ku hawaye infectious disease kaas aynu sheegney muddada loo ogaadanay muddada dhow tahay sida awgeed madam yahay transmissible ama wax marka la sii leeyso gudbinayo waxyaalaha laga badbaadi karo waxa kamid markaasi qofka inuu isagu prevention sameeyo inuu dadku ay kala durkaan in gacmaha la maydho in saabuun lagu maydho in distance la isugu jiro la ilaaliyo in qofka haduu ku dhaco inuu markaasi sameeyo isolation galo hadii uu aad uga sii daro quarantine la geliyo ama meel dadka laga dhaxeeyo marka waxyaalaha ku faafan waxa kamid dropletiska ama qofka waxa kasoo baxaya maandhuuf ama noqoto ama sanka wax ka yimid ha noqoto ama uu indhisay waxyaalaha la midka marka iminka maanta xanuunkii caynka ahaa dunida gaaray markii dadka adaptation sameeyeen ay la qabsadeen waxaa bilaabmay rapid variant new variant waa nooc cusub oo un ka siimida coronaviruskii ayaa soo baxay dabeedna wuxuu keenay adduunyada qaar meelaheeda qaar ka mid ah inuu aada ugu faafay sida England oo kale Scotland Wales wadamadan United Kingdom la isku yidhaahdo dhammaantood oo restriction la geliyay tier 4 wax la yidhaahdo arrintu intaasoo qura kumay koobsanina waxa weeye waxa dhacday in xanuunkii uu faafay oo maadaama uu rapidly u faafayo inuu adduunyada meelo badan gaaray bilaa maanta waxa la leeyahay dhowr iyo soddon wadan baa ayaa la xaqiijiyay inuu gaaray noocan cusubi muxuu haddaba uu isweydiin leh maxaa uu concern ama welwel iyo walaac muxuu inoogu abuuri karaa noocan cusubi maadaama oo aan la aqoonin covid-19na sidii wixii dhacay iyo qaabka adduunyada u saameeyay la ogyahay variantkan cusub ama noocan cusub waxaa looga welwelsan yahay saddex arrimood kow faafidiisu way ka badan tahay sidii hore waxa weeyaan cudurkii hore covid-19 intuu ku faafay in ka badan ka degdeg badan ayuu ku faafayaa wuxuu kaloo leeyahay mutation uu isbedelay marka virusku wuxuu sameeyaa replication wax la yidhaahdo ama wuu bataa uu sii tarmaa taranka uu tarmayo intuu tarmayo ayaa waxaa ka dhexdhaca in mutation dhaco isbedel ku yimaado qaybo ka mid ah genetic makeup-kiisi dabadeedna nooc cusub oo aan la aqoonin baa soo baxaya waxaanu markaasi markiiba kalifayaa nooca cusub inuu markiiba si degdeg ah ugu faafo seelka ama markaasi unuga unugyada bini-aadamka uu si degdeg ugu faafo how much faster is this spreading baba halkani intee sidee buu faafayaa haddaynu tusaale soo qaadano waxaa la ogaaday sebtembartii tagtay imika la ogaaday november wuxuu gaaray dadka uu gaarsiiyey london oo qura magaalada la yidhaahdo qura quarter of cases waa nooca cusub new variant la yidhaahdo taas waxay gaadhay two-third of the cases ama saddex meelooda laba ahaan december casiskeedii markii la eegayey waxa weeyaan waa noocii cusbaa weeye mar waxaad arkaysaa sida new variantkan ama noocan cusub uu u noqday mid saameyn ku leh natiijooyinkii jawaabaha testyada marka la qaado covid-19-ka xaqiiqatan markaa noocaasi new variantka la yidhaha ama noocaasi cusub uu isu bedelay nooca covid-19-ku saameyn ayuu adduunyada ku yeeshay saynu u sheegnay dhowr iyo soddon waddan buu gaadhay marka xaqiiqatan dadku inay dareenkooda qabaan oo ay diyaar garoobaan oo ay siday isu ilaalinayan si ka badan iyo isu ilaaliyaan ayaa fiican durbaba waxaa dhacday in saameyntu adduunyada ku leeyahay uu falaydo badan la kansalay in wadamo badan oo afartaneeyo ku dhowdhowey ama afartaneey ay restriction geliyeen waxaa la wixii UK oo halkaa markii hore lagu ogaaday ahay ay markaasi geliyaan mutationkii iyo wixii isbedelku sameeyey natural virusesku ay sameynayeen oo noocan cusub ku soo baxay oo aadkii aadka u faafayo speedkiisu aad u sarreeyo inkastoo la cadeynin inuu ka dilaa badan yahay ama markaa saameyn badan yahay oo ka dilay og yahay kii hore iyo in kale aan weli ilaa hadda la ogaanin xaqiiqatan waxaa muhiim markaa noqotay in dadku ay aad iyo aada isu dhowraan oo isu ilaaliyaan.
noocan cusub ee la yiraahdo new variant-ka ama noocan cusub ee mutation-ka uu sameeyay, isbeddelka sameeyay virus-kii hore COVID-19-ku, waxaa la leeyahay waxay saameyn ku yeelatay wadamo badan, waxaana noocyadiisan ama strain-ka noocan isbeddeladan cusub ee yimi 17 different mutations oo wada shaqeynaya weeye. Isbeddel 17 nooc oo isbeddel oo seelka yacni shaqeynaya oo wada shaqeynaya cusub weeyaan. Sidaa awgeed spike-ga ama spike proteins-ka waxa la yidhaahdo baan leeyahay viruskan wuxuu noqday mid kalifaya in uu infection-kiisu ama infection rate-kiisu ama si u gudbaya uu ka badan yahay sidii hore la yaqaanay. Waxaa markaa waxa loo yaqaano N501Y mutation oo ka cusubi waxa weeyaan wuxuu ogolaanayaa ama u sahlayaa inuu qabsado ACE2 receptor-ka la yiraahdo oo qabsado, dabeedna faafidiisii way sahlanaanaysaa. Study dhowaan lagu sameeyey, cilmi baaris dhowaan lagu sameeyey Cambridge December bartamaheedii, waxaa la ogaaday particular mutation, nooc gaara oo isbeddelkaasi yimi, in uu sameynayo antibodies jirkaas uu sameynayo oo ka against-ka viruskaasi ayaa la ogaaday. Waxyaalaha muhiimka ah aynu u baahannahay maanta inaynu qormadeena yar aynu kaga sheekeyno waxa weeye, war xanuunkii COVID-19-kii isbeddel buu sameeyey. Isbeddelka uu sameeyeyna waa isbeddel wadamada qaar, marka horeba England baha lagu ogaaday, wadamada intooda badan oo ilaa 130 wadan iminka ilaa hadda inta looga yahay sameeyey. Marka inagu haddaynu nahay Somaliland, immune mayaynu ka nahay? Miyaynu sidee baynu inagu markaa uga badbaadayna? Ma waxaynu nahay inaga already seynu isugu sheekeyno horuu inoo soo maray oo inagu wada dhacay, waxba inaga qaadi maayo, muslim baynu nahay. Maarintu ma sidaasay noqonaysaa, mise saameyn maadaama ku yeeshay adduunyada inana saameyn baynu ugu yeelan karaa? Waxa weeyaan jawaabtu waa inagana saameyn baynu ugu yeelan karaa, waa human baynu nahay. As long as aad tahay bini'aadam cells leh oo jira oo unugyo leh, waxa weeyaan viruskaasi anytime hadduu dariiqyada soo galo jirkaaga galo uu dhex galo cells-kaaga ama muxuu ahaay unugyadaada uu galo, wuxuu samayn karaa replication, wuu ku tarmi karaa, isla mar ahaantaana xanuunkii dhaqsaad u qaadi kartaa. Wadamada iminka ilaa hadda uu gaaray waxaa ka mid ah Australia, December 2020-keedii ayaa laga helay, Denmark oo kale waa lagu sheegay inuu gaaray, Canada uu gaaray, health officials-koodu way sheegeen, France wuu gaaray, Italy wuu gaaray. Italy waxayba second case-kii labaad bay sheegeen oo nooc cusub ah. Jabaan wuu gaaray 28-kii December baa la leeyahay, 5 case ugu horreeyay way sheegeen. Jordan health minister-keedu wuu sheegay, 2 case buu sheegay. Lebanon oo kale waa la sheegay iyadana inay gaareen. Netherlands ama waddanka Dutch-ka loo yaqaano, Holland loo yaqaano, December 28-keedii baa case-kii ugu horreeyay la ogaaday. Nigeria oo Afrikadan adag tihiin galbeeda, 24-kii December baa iyadana la sheegay case-kii ugu horreeyay. Singapore waddanka la yiraahdo, 24-kii December baa iyadana la ogaaday COVID-19 variant-kan cusub. Spain sidaasi leeg waa la ogaaday, 26-kii December baa la ogaaday. South Africa saas oo kale ayaa waa lagu sheegay inuu iyadana gaaray. Wax meelaha kale uu gaaray ama wadamada kale uu gaaray ilaa hadda waxaa ka mid ah South Korea oo 28-kii December keeskii ugu horreeyay lagu arkay. Sweden baa ka mid ah oo iyadana markaasi lagu arkay 28-kii December keeskii ugu horreeyay. Turkigaa ka mid ah 28-kii January bishan horaanteedii ayaa lagu arkay iyadana 15 case ayaa wasaaradda caafimaadka ripooday. December Norway, December 28 28-kii bishiina dhaaftay ayaa iyadana keiski ugu horreeyay laga helay. United Kingdom December 14 iyadaa ugu horreysay ilaa iyo 1000 case oo nooc cusub ayaa la arkay. Waxaa kaloo wadamada ka mid ah India, 29-kii December baa laga helay. Indian Health Authority-ga wasaaradooda caafimaadka ayaa xaqiijisay 6 qof in laga helay oo kasoo noqday Ingiriiska. Pakistan baa ka mid ah
29 December ba saaso kale looga helay Chile ba kamida sawa America weeye South America 29 December ba iyadana la xaqiijiyay Switzerland oo kale 29 December iyada la xaqiijiyadana United States of America 30 December ayaa magaalada leh Colorado ayaa iyaduna sheegtay in kiiskii ugu horeeyay uu soo gaaray coronavirus variant nooc cusub marka Barcobi soddon wadan ayaa tirada leeyahay uu gaaray xanuunkaasi ilaa hadda xanuunkaas waa xanuun nooci ah COVID-19 oo variant nooc cusub ah oo mutation sameeyo isbedelay ayaa markaasi caalamka sidaasi ugu faafaya spreadkiisa fididiisuna aad iyo aad ay u fududa u sahlan tahay ki hore ee COVID-19 mararka qaar kood ka yar dhibaato badan yahay inta badana waa caadi oo wax badan oo ay farq ay ku kala duwan yihiin ma jiro tasiyada la sameynayo ayaana muxuu ahaay lagu ogaanayaa qofku markaa inuu sidii hore isu ilaalinayo si ka badan isu ilaaliyo ayaa muhiim ah marka halqadeenan kooban waxaan doonayay inaan idinkula wadaago ama inooga digo xanuunkaasi COVID-19 noocan cusub mutation-ki isbeddelka uu sameeyay caalamka ku soo fiday waa wax lagu yaqaan xanuunadan ku sambabareenka ama neefmareenka waxaan leeyahay ku dhaca lagu yaqaan flu-go kale de mutation buu sameeyaa isbeddel buu sameeyaa noocyo badan buu kala baxaa sanadkiiba waxa laga yaabaa intaas oo kala jaado flu-yi inay dhacaan sidaa awgeed qofku hadduu xataa talaalka flu-ga qaato ay suurtagal tahay in isagoo talaalkii qaatay haddana xanuunkii duray uu ku dhaco ama flu-gu ku dhaco sababtuna waxa weeyaan noocii laga talaalay iyo nooc aan ahayn ayaa laga yaabaa qofkii inuu ku dhaco laakiin sanadkaasi si wacan inta loo eega nooca ugu habboon dadkii irbada laga sameeya marka waxaan hadalkayga doonayaa inaan ku soo gabagabeeyo saddex qodob waa kow virusku wuxuu sababi karaa in bini-aadamku xanuunka si dhaqso ah isugu gudbiyo waxa kaloo aan ka digaya markaasi inaanu sahlanayn xanuunkan inuu yahay xanuun safmar ah adduunyada soo wada maray meel walbana gaaraya cid gaarana inaanu gaar u ahayn sidaa awgeed dadaalkii hore gaar coronaviruska loo hayay mid ka badan weyn loo hayaa coronavirus COVID-19 waa la arkay waa la darsay dawooyin baa laga sameeyey hadda talaaladii adduunyada oo loo bilaabay laakiin walwalkii walaaca saynisyahanada haysta maanta waxa weeye noocan cusub mutation-kan uu sameeyey isbeddelkan uu sameeyey iyo sidii loola tacaali lahaa waxaan leeyahay stay safe isilaaliya diyaar ahaada sidii hore isu ilaalisay si ka badan isu ilaaliya waqtigiina ku dayacina ma jiray wuu tegay iyo sanadkii hore u raacay iyo wax lamid ah weeri ahaada dadaalkeeda yeesha ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha naga badbaadiyo wasalallahu ala muxamed wa ala alihi wasallam.